مشرح مدحويني عبد الحبيب ياسين ورسمي ايا وحا او كاد لي حالة سياسة ديد اي دالكا ايو شرارك اللا فيرا ايو دوان اي كفر ماان عاسمة دا دالكا واركان وحا مقالة مقدشي نغسو ديري وريها ايا محمد عثمان داهي مشرح مدحويني عبد الحبيب ياسين ورسمي او كام اذا مشرحين تا او تاقن حلك مدحتيني مدى دالكا او ديب غسو لابتين مقالة مقدشو ايا كاد لي حالة سياسة ديد اي دالكا مدى امني يتن دورشوين كاه اي اي دوضها بدني كتاقن يهين aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo noqdo magaalada Muqdisho oo aan bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto gaar ahaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho aan la wadaago ama la qaybsado duruufta dalka ka jirta ayaamaha dambe oo ku saabsan aan duruufaha amniga iyo waxyaabo kale oo runtii tiro badan oo ayaamaha dambe wadanka ku soo kordhay waxaan jeclahay maanta bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan inaan la wadaago aragtideeda ku aadan dooda ayaamaha dambe wadanka ka jirta oo ma aragtay ku aadan arrimaha doorashooyinka arrimaha amniga musharax abd xabiib yasiin warsame waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha gobolada waqooyi mid gobolka gedo oo labaduba qayb ka ah qodobada sababay muranka doorashada ee dalka iyo shirka dhawaan la filayo inuu ka furmo magaalada muqdisho arrimaha hadii la ku roon yahay gobolada waqooyi iyo arrimaha gado oo maaragta iyaguna ayaamaha dambe ku soo biiray isqabsiga siyaasadda Soomaaliya saa ka warqabtaan shirba magaalada ka dhici doona magaalada Muqdisho sida la sheegay jimcada ama sabtida soo socota shirkaas waa soo dhaweynaynaa anagu khaasatan waa soo dhaweynayaa gudahaan xisbiga hayaan meel kasto ay joogaan shirkaas waa soo dhaweynayaan haday ka soo baxayaan waxyaabo Soomaalida umadda Soomaalida ay ku diirsadaan waxaan leenahay doorashada dalka oo baahday iyo hoggaan xumada dalka Soomaaliya waxay saameyn ku yeelatay arrimaha amniga waxay saameyn ku yeelatay arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha waxay saameyn ku yeelatay kalsoonida bulshada Soomaaliyeed waxay runtii su'aal gelisay mustaqbalka Soomaaliya saaka warqabtaan doorashadii loogu talagalay inay wadanka ka dhacdo bisha February 8-deedii oo lagu doortay madaxweyne cusub wadanka kamaysa dhicin fashilkaasna waxa waran karaa waxa ka mas'uul ah hoggaanka dalka ugu sarreeya maanta saaka warqabtaan Ilaahay wuxuu qadaray bulshada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto inay isweydiinayaan dalkan goormay doorasho ka dhacaysa dalku ma dagaal buu gali doonaa maxaan ku yiraahdaa xaggee baa laga aadayaa meesha maanta ay xaaladu taagan tahay waxaa kaloo Ilaahay qadiray bulshadii Soomaaliyeed inay maanta isweydiinayaan mar hadduu fashilmay hoggaankii dalka ugu sarreeyay mar hadday fashilmeen dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliya wadanku ma wuxuu ku noqon doonaa 6 sano meeshii laga yimid halkaas oo ahayd in wadamo shisheeye ay ka taliyaan danaha Soomaaliya saa ka warqabtaan shirka ka dhici doona magaaladan Sabtida soo socda sida la sheegay waxaa jeer garayn doono wadamo shisheeye markay Soomaalida heshiin weeyday markii hoggaankii dalka iyo siyaasiyiinta ay fashilmeen waxaa moodaa mar labaad inuu wadanka uu galay gacan shisheeye annagu waxaan aaminsanahay haddaan nahay xisbiga hayaan ama gaar ahaan anigoo ah madaxweyne musharax madaxweyne oo u sharaxan xisbiga hayaan waxaan aaminsanahay wadankan inuu yahay wadan Soomaaliyeed xora asagu loo baahan yahay inuu ka tashado ama dadka wadankan mas-uuliyiinta ka inay ka tashadaan ayaha dalkan hadday mar saas tahay marka waxaan aaminsanahay shirka ka dhacaya Sabtida inuu noqdo shir Soomaaliyeed maadaama laga tashanayo mustaqbalka iyo geed socodka doorashooyinka taas waa taas waxaan kaloo aaminsanahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo asagu ah istaanta qaranka iyo midnimada Soomaaliya matala maanta oo nagala jooga odayaashii gobolada waqooyi oo runtii ah ninka isku haya maantay midnimada Soomaaliya inuu shirkaas ka qayb galo
oo si looga maadaama laga arin laga tashanay arimo Soomaaliya doorashooyinka laga tashanay inuu shirkaas asagu qayb uu ku lahaado waxa kale oo aaminsanahay arimaha gado oo ayaamaha soo noqnoqday oo aad ka warqabtaan runtii ayadu multifaceted oo siyaabo badan runtii looga hadli karo waqtiga yar daraadiis aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa arimaha gado saddex arimood tan koowaad waxaan leeyahay arimaha gado mas'uuliyadeeda waxa iska leh maamulka Jubaland mas'uuliyadeeda waxa iska leh Axmed Madobe oo asagu ah madaxweyne ka ah dowlad goboleedka Jubaland asaga waxa laga rabaa inuu xal la yimaado arinta Jubaland oo xaliyo tan labaad maadaama uu jiro kala duwanaansho gobolka gado iyo Axmed Madobe oo asagu ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland waxaa u maleysa khilaafkaas in uu ka faa'iideystay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arintaas uu gaas ku shubay uu buunbuuniyay oo bulshadii Soomaaliyeed oo la rabay inuu midnimadooda ka shaqeeyo uu runtii dhibaato dhex dhigay marka waxaan leenahay madaxweyne arintaas ka tanaasul dadka Axmed Usmaan Daahiye Somali Cable Muqdisho